hawo yaalo kusoo dhawaada calan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe saaru kambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyay warka duurnamay calan sida media qodobo xasaasi ayaa ku maqlaysaan madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed oo afka furtay sidoo kale siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dowladda federaalka soomaaliya iyo maamulka jubbaland hal arrin ka codsaday islamarkaasina mucaaradka oo idil ayaa dowladda afka kusoo taagaya islamarkaasina sheegaya in ay ka gaabiyeen howlihii maalmaha socday ee dagaalo beeleed halkaasi ka qabay. Si kastaba ahaatee, labadan mas-uul ayaa dowladda federaalka soomaaliya siyaabo kala duwan uga fariin xasaasi u soo diray. Aan ku horeeya madaxweynihii hore ee soomaaliya mudane sheekh shariif sheekh axmed oo war qoraa leh soo saaray ayaa kaga hadlay dagaal beeleedyada ka socda deegaanada hoostaga maamulka koonfur galbeed iyo jubbaland, islamarkaasina dowladda federaalka soomaaliya ku eedeeyey in ay iska gaabiyeen maadaama markii ay dadkii dhammaadeen kadib ay doonayaan inay dad u diraan. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa sidoo kale maanta u dirtay dad saraakiil sarsare isla markaasina ciidan culus u diray halkaasi si loo kala baajiyo ciidamadaasi. Ugu horeen sheekh shariif sheekh axmed ayaa baaq u diray beelaha dirirta ku dhex marta halkaasi isagoo ka dalbaday inay dagaalka ku joojiyaan si shuruud la-aan isla markaasina aansan la aqbali doonin inay mar kale halkaasi dagaal uu ka dhaco. Waxa uu yidhi walaalaha soomaaliyeed ee ku dagaalamaya deegaanada ka kala tirsan maamulada jubbaland iyo koonfur galbeed, waxaan ugu baaqayaa inay colaadda shuruud la-aan ku joojiyaan wax kasta oo tabasho ahna wadahadal iyo isqancin lagu dhammaystiro, ayuu yidhi madaxweynihii hore soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed, isla markaasina si xoog ugu soo horjeeda dowladda federaalka soomaaliya maadaama dagaaladani ay socdeen in ka badan muddo toban cisho ah. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulka koonfur galbeed iyo jubbaland inay u istaagaan joojinta colaadaasi maadaama ay ka gaabiyeen islamarkaasina mar le halkaasi lagu bas beelay oo dad badani ay ku dhinteen. In ay iminka baraarugaan waa wax laga xun yahay, waxay ahayd maalintii ugu horreysay ama xilliyadii ugu horreysay in la joojiyo maadaama halkaasi dhimasho xooggan ee ka dhalatay. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay dhankooda gacan ka geysan doonaan sidii loo xalin lahaa xiisadaasi islamarkaasina sida ugu dhaqsiyaha badan ee ka xisbi ahaan ay gali doonaan. Waxaan sidoo kale u baaqayaa madaxda odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada jubbaland iyo koonfur galbeed inay u istaagaan sidii dagaaladaasi ahliga ah loo joojin lahaa, aan islamarkaasina beelahaasi walaalaha ahaa loo kala xasili lahaa. Waxaan diyaar u nahay, ayuu yidhi, inaan ka qayb qaadano oo aan gacan ka siino nabadaynta dadka walaalaha ah ee bilihii lasoo dhaafay halkaas ku dagaalamaya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey gudoomiyaha xisbiga Himilo Qaran ahna gudoomiyaha xisbiga Madasha Qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane sheekh shariif sheekh axmed. Maalmihii u dambeysay ayaa waxaa dagaalka salka uu ku hayaa aana qabiil dilal la xiriira aanooyin qabiil waxay soo cusboonaadeen maalmihii lasoo dhaafay degmada Walaweyn iyo duleedka Kismaayo islamarkaasina si aad a halkaasi laysugu dhameeyey. Si kastaba ahaatee, madaxweyne sheekh shariif sheekh axmed ayaa ugu dambeyntii dowladda federaalka soomaaliya kula taliyey inay tallaabo cad ka qaadaan islamarkaasina dadka hurinaya ay xabsiga soo dhigaan islamarkaasina ay indhaha ka fiirsanin maamulka fila soomaaliya. Dhinaca kale, cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo dalab xasaasi ah hordhigay dowladda federaalka soomaaliya maamul goboleedyada islamarkaasina ooda soo goostay inay dowladda federaalka soomaaliya ka gaabisa dadaaladii isla dadkaasi halkaas ku dagaalamaya. Siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga facebook waxa uga hadlay qodobo xasaasi ah sida arrimaha galmudug xaaladda maamulka koonfur galbeed gaar ahaan xariga sheekh mukhtaar roogo ee mansuur heshiiskii axmed madow iyo mucaaradka islamarkaasina soo falaqeeyey. Ugu horreyntii cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa bogaadiyey heshiiska ay gaareen madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka galmudug mudane axmed cabdi kaariyo qoorqoor iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi axmed ducaale geela xaaf islamarkaasina dhowso mareeb ku sugan halkaasi lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu ka warhayo heshiis haatan u socdo madaxweynaha jubbaland iyo mucaaradka isagoo sheegay inuu marayo heer gabagabaa islamarkaasina ay tahay guulo usoo gaartay reer jubbaland. Dhinaca kale, siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa soo hadal qaaday xariga sheekh mukhtaar roobo cali mansuur oo weli u xiran dowladda federaalka soomaaliya islamarkaasina in muddo ay halkaasi ku xiran. Gudoomiyaha xisbiga wadajir ayaa dowladda federaalka ka dalbaday inay sii dayso roobow si uu ula heshiiyo madaxweynaha koonfur galbeed cabdiraxmaan cabdicasiis lafta gareen islamarkaasina reer koonfur galbeed ay noqdaan dad walaalaha islamarkaasina isku tanaasulo halkaasi dowlad fiican ay ka dhalatay islamarkaasina la wada shaqeeyo. Ugu dambeyntii wuxuu baaq uu si wadajir ah loogu istaago colaadaasi kasoo cusboonaatay magaalooyinka Kismaayo iyo Walaweyn iyo Diinsoor si xal ah loogu gaaro halkaasina dowladda federaalka soomaaliya loo baahan yahay inay erge degdega u dirto halkaasi lagu soo xaliyo dadka walaalaha.
qoraalkiisi waxa uu sida tan ku sheegay: waxaan bogaadinayaa dadaalada uu madaxweynaha galmudug mudane Axmed Kaariya Qoorqoor kula heshiiyey mucaaradkiisa. Waxaan xog ku hayaa, ayuu yidhi, in heshiiska madaxweyne Axmed Madobe iyo mucaaradkiisa heer gabagaba ah uu marayo. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqayaa in ay xabsiga ka sii dayso Mukhtaar Robow si loogu gaaro heshiis dhammaystiran oo ama uu la gaaro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo mucaaradkiisa, kadibna loo diyaar garoobo gogosha wadahadallada ee garowe ee fidsan, islamarkaasina madaxweyne dani uu fidiyey. Waxaan mar kale u baaqayaa, ayuu yidhi, in dhammaanteen dadaalada wadajir ah u galno wiridaminta dagaalka sokeeya ee duleedka Kismaayo degmada Walaweyn iyo Diinsoor ka socdo. Waa colaado dembiyo dagaal lagu galay, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi, waana dhaawacayo ku taha ummadda Soomaaliyeed, dadnimadeena iyo magaca ummadda Soomaaliyeed ee qaranka ummadda Soomaaliyeed ayay dhibaato xoogan ku tahay, yidhi. Ilaahuw quluubteena, dadkeena isku soo dhaweey, dhiigga qubanayana istaaji dabaysha koron ee dabaysha socotana ee fayruskani ee adduunyada baabi'iyana ilaahu naga hay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa kusii gabagabeeyey. Si kastaba ahaatee, baaqani ay usoo jeediyeen siyaasiyiinta mucaaradka iyo qof kasta oo muxaafid ah, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka waxaa soo baxaya warar sheegayaan halkaasi loo diray saraakiil sarsare deegaanada Walaweyn. Dhinaca kale, dowladda oo qaaday tallaabo loogu jawaabayo dhibaatadii ka dhalatay Walaweyn, isla markaasina iminka wararka soo dhacay uu sheegaya, degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa maanta barqadii gaaray wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cali Nuur Shuute, sida oo qayb ka yihiin garsoorayaasha qaranka, isla markaasina iminka saacado ka hor halkaasi ay gaareen. Wabdiga oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay haatan kulamo gaar ah la leeyihiin mas-uuliyiintii maamulka degmadaasi Walaweyn, iyaga oo kala hadlay dilalkii ka dhacay magaaladaasi oo naxariis darada ahayd, isla markaasina baraha bulshada lagu wareejinayay. Xubnaha wafdiga uu horkacayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada ayaa waxa ay degmada Walaweyn u tageen sidii ay jawaab uga bixin lahaayeen dilalkii arxan darada ahaa ee dhowaan ka dhacay, iyaga oo bilaabi doona baaritaano dad lala xiriirinayo dhacdooyinkaasi, isla markaasina dhammaan la doonayo in lasoo qabqabto dadkii arxan darada dadka u dilay. Dagaalkii labada maleeshiya beeleed ee ku dhexmaray degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa uu sabay in gudaha degmadaasi dad la dilo, kadibna meydkoodii laguba, isla markaasina la keeno baraha bulshada ama meel kasta la wareejiyo. Si kastaba ha ahaatee, taasi ayaa ummadda Soomaaliyeed ka gelgelatay, isla markaasina ceeb iyo fadeexo weyn ku noqotay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka halkaasi waxa uu aaday maxkamadda qalabka sida ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, isla markaasina la doonaya cid kasto, askari kasto, maamul kasto, mas-uul kasto oo halkaasi lug ku leh in maxkamadda ay gacan bire ku qabato. Dhinaca kale, jaadshi sharci darro ah loogu keenay dalka Itoobiya oo maanta aad u badnaa lagu gubay deegaano ka mid ah Caabud Waaq, isla markaasina aad u badnaa jaadkaasi waxaa maanta fagaaro ku yaala degmada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud lagu gubay jaad fara badan oo si sharci darro ah loogu keenay dalka Itoobiya oo looga keenay dalka Itoobiya lana doonayay in ay si dhuumaalaysi ah loo geliyo degmadaasi, isla markaasina la qabtay. Ciidamada booliiska degmada Caabud Waaq ayaa gacanta kusoo dhigay jaadkan magaalada lasoo geliyey, waxa ayna ciidamada jaadka isugu geeyeen goob fagaara oo halkaasi ugu dambeyntii lagu gubay jaadkan oo aad u fara badnaa. Taliyaha booliiska degmada Caabud Waaq Qalbi Nuur Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in howl ay sameeyeen ciidamada booliiska ay kusoo qabteen 5 ruux iyo gaadiidka jaadka lagu waday, kuwa kalena ay baxsadeen oo ay ku raad joogaan, isla markaasina ay soo qaban doonaan. Waxa uuna digniin u diray dadka sida sharci darrada ah oo jaadka kusoo geliyey degmada Caabud Waaq, waxa uuna sheegay in tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi, sidoo kalena gubi doonaan jaad kasta oo la keena haddii uu rabo $100,000 Mareykanka laga soo bixiye. Jaadka ayaa gebi ahaanba laga mamnuucay in gudaha Soomaaliya la keeno sababo la xiriira cabsi laga qabo caabuqa 19, waxaana jaadka weli si dhuumaalaysi ah lagu soo gelinayaa magaalooyin dalka ku yaala ay ku jirto magaalada Muqdisho, isla markaasina mararka badan lasoo tabiyey in si qarsoodi ah magaalada Muqdisho lagu keeno halkaasi oo dooman lagu keeno. Maalmo ka hor ayay ahayd in halkaasi la sheegay saraakiil sare ganacsato oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay halkaasi laga soo dejiyey xeebaha dalka sida Jasiir iyo Ceel Macaan, isla markaasina la keenay magaalada Muqdisho oo halkii marduuf lagu kala siisanayo $200,000 sida la sheegay. Xataa filla Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in jaadkaasi la geeyay, isla markaasina rag saraakiil sare iyo mas-uuliyiin aad u culculus ay halkaasi ku qayilaan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iminka ayaa magaalada Muqdisho si dhuumaalaysi ah loo keenaa, gobollada dalkana si xad-dhaaf ayaa loo keenaa, ayaa layidhi. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka waxa ay wadaa haddii jaadkaasi la qabto in la gubo. Maanta ayaa halkaasi lagu gubay degmada Caabud Waaq, isla markaasina jaadkan oo aad u fara badnaa ganacsatadii keensatayna gacanta lagu dhigay.